بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت علماء ما شان كهذا الشيء وزيرك قدام بيأدي أدى يوم ماتسيين وحيل أديه لها كلمة دي كوها بوند ما شان وير عدين خير الله سي وماتسيين سيد الله الشاقي دادك سو ماليات وحا إن بدن aan u sheegnaa culimaduna hadda ay u sheegeen waxa waaye inaan annagu horta aan is aqbalno is ogolaanno annagu aan isku dhimrino marka kulankan iyo kii sanadkii hore dhacayba waxa waaye waxay calaamad u yihiin ama tilmaan u yihiin inaan is aqbalnay is ogolaanay dad badan oon meel isugu imaan jirin sida hadda waxaa la yiraahdaa culimada iyo dawladdu inta badan isu ima jirna la yiraah laakiin waxaa laga booday culimada lafteeda isu ima jir marka wax weyn waaye culimadii isku wada timiday culimadii dawladdii isu timiday insha allah inta noo dhimanna waa noo wada imaan doona waa la isu wada imaan doona marka culimada inay isu timiday isdhegaysatay dawladdii dhegaysatay dawladdu ay culimadii dhegaysatay dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan culimadii isla joogta oo hadlayso ay dhageysteen oo ay daawadeen oo dadkii awal maxaan ku yiraahdaa ee laga arki jiray telefishinada iyo meelaha caalamiga iyo ay joogaan inay dadkii soomaaliyeed soo hor fariistoon ay hotel jasiiro iyo hoteeladii kale magaalada ku yaalla ay degan yihiin oo la arkayo oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo maanta isugu dambaysa xataa dib leesu arkay wax weynay runtii ahayd aada iyo aada u weyn safarka aada soo safarteen oo aada meeshaan timaadeen wax weynay ahayd شيخ اصولي انت فديو او تليفون شيخ اصولي مساله داس مخي قبطه ان تليفون انت لا غو على دي جري ما انت هدي اسيغ يو نول سوده او جي هوتيل جزيره دح تاغن لا اركي واخ بدن واخ بدن اي بدلي علماء ان بدن كميدا مساجد مينيسوتا كو يال اي كو لندن كو يال اي كو يا لا اركي جري ايغو كهدليه ما انت ايغ يو نول سوده حمر جوغو ددك سومالييدنا تاثير وين ايي كو يالته رنتي ارنتاس علماء ان اي socodkooda iyo saantooda ku badiyaan waa fiican tahay dadka in lala hadlo waa fiican tahay in culimadu isla joogto ama dadka shalay xoogaa kala gaba jiray ama kala leexa jiray ama meel isugu imaan jirin in ay maxaan ku jiraa isla fadhiyaan oo ay ixtiraam iyo qadarin aada iyo aada u ballaaran isu muujinayaan dadka soomaaliyeed quluubtooda wax badan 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 ay gelinaysaa dhowrka culimada ah oo weli xoogaa naga maqan ama maxaan ku yiraahdaa aan xeradii horo lagu kala jirjiray aan kasoo bixinay xeradan weyn oo la isugu yimid weli aan soo gaarina waxaan rajaynaynaa safarada dambe iyo inay soo baxaan sideedaba culimo allaay adiga aad iyo aada og qofka bini aadamka kuma raba haddaad tiraadid waxa keliya aad ka fili kartid waxa aadna kuma rabo kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu ilaahay aad iyo aada uga digay walaa tafaraquu tadabaru wixikum tii laga yeri waay marka dadku in oo la isdhegaysto ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa bini aadanaan nahay isku qalbi ma ahayn isku aqoon ma ahayn isku maxaan ku yiraahdaa khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimida isku mid ma aha waa kala ra'yi duwanaa karnaa ilaahay aana ummadda u sameeyey inay kala ra'yi duwanaato laakiin ilaahay ummadda kitaabkaas u keenay inay ku midowdo guryahooda iyo shu-uuntoodii amuurahooda iyo sida ay u dhaqanayaan sida ayagaa garanaya laakiin halka waxay ku midaysan yihiin ha kala midab duwanaadaan ha kala muuqaal duwanaadeen ha kala ra'yi duwanaadeen laakiin meel lagu midoobo ayuu ilaahay noo yeelay meeshii lagu midoobay haddii aan ku midoobi weyno mushkiladeennu markaasay bilaabanay waana maalin weyn saan u sheegay dadka soomaaliyeed inay midoobaan oo hal dhinac ay u wada jeestaan hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay umuuro ijtimaaci ah oo bulsho dhammaan waxay ku xiran tahay culimada siday noqdaan culimadii iswadata isu dhinac u jeeda isla socota isdhowraysa haddii dadku ay arkaan waa isdhowrayaan waa isdhowrayaan ayaguna waana isu hir waana isqaadanayaan marka sidaas daraaddeed wax la faro waa ka in la faro waa ka weyntiin laakiin kelmaddii ahayd midnimada midnimada
هول كان أصوني ماذا معه من ماذا حق قلبك إيه فكرك إيه درينك إيه واي أن كم دون أموراس مدني موطن نهال سيكوتي ماذا دول قادة يكوتي ماذا هدان ليسو دول قادة لما مدو بكرو نوال بسيدة أو رباه دي إن لو دان نغضو أو ربو لما مدو بكرو أنو وإن أنكو قنعا سيدة أن ربو إيه سيدة أن وحواركو إن الإيلة ودا أركينين oo dad si ka duwan u arkay ay jiraan mar marka qaar koodna laga yaabo sidaan anigu u arkay sidaas inay ka fiican tahay qofka kale uu arkay in la is dhageysto marka hadii la kala raayid walaacaan isu sheego leeyahay anigu kula ma qaba raayigaas ahlan wa sahlan aniga saasaan qaba walaas qamid saddexada laga yaabo inuu yimaado yiraahdo in kaana ka saxan ku yiraahdo laga yaaba marka in maxaan ku laakin wax dhan waxa uu asala in aanan caroonin oo aanan dhayn ma muxuu ku dhinac maraya وحي صحدا عيب أشاكته موقاته إن هذا دهين على الرباية لغو النقنقضة أو لغو العلي أو لغو وحايا يعني جريتانك إلهي يعد الديدنا وإنكري يا دي لغو النقنقضة لغو النقنقضة نمر كده بنا محوة هاي واحد أركتين ومانت الدنيا ده هل بليان إيا بر لبا بليان كدوات ومضاءه أيا كي مدي مال مال ماها كميده هو الله صور دافي ورسولك عليه السلام وكل جيسها oo laba ay ahaayeen oo saddex ay ahaayeen yaa la soo maray maantana 2 bilyan oo wax yar dhamaan la sii maraya dadka maxuu ahaayey maantaas meeshii la joogay wixii la aaminsanay ee rasuulku ku hadlay aaminsan maanta marka yaani waxa dareemaysa wax walbaahi iyo fikir walbaahi iyo talo walbo toosani bilaabade u baahantahay ku adkaysi u baahantahay wadiide u baahantahay إن الدب كاتها أذى جاء أباهنتها مركلة يا مركلة وأيدي ما هاد علنا علماء دي يوم حاكرة مدارستي يوم مقالون كأتكت مدن دة كسو مالي يدو جوج إنتو ده بدن تلفزيون كي بيدك دا ودنا إذا كأركان إنت أنا أرجنة محو هاي فرنتها إن لجارسي الرسالة دو اللي يرادو وروناء جسال وصو بلمي ومضى يا شعبك يا دة ك يا دل ك يا دين تبا إن الله ليه أساس أساس الله هو ليه ayaa lagu soo ballamay in la yiraado la gaarsiiyo muxuu ahaay fariintaas diyaalira aadi aadaa umaasantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.